ليس سيدا واحد. انت جدا في لاي سان وهي دو ريجينا يا مركز تاع ريجينا وارضي دي عفسي وجرت لكن خالد هاي قولي صبر هذا قولي صبر قولي صبر ودرين فرحدهد iyo sidoo kale natiijo muddo dheer la wada sugayay oo maanta loo taagan yahay Google digeedii iyo farxadeedii waxa halkan ku sugan oo idin muuqanaya Khalid Abdullahi oo ah wiilka kaalinta koowaad u galay guud ahaan imtixaankii laga galay Soomaaliya iyo sidoo kale maamulaha iskuulka iftin iyo hooyadii soo barbaarisay muddo dheer waxaan wax ka weydiin doonaa maanta dareenkooda iyo farxadooda inta ay la egtahay iyo sidoo kale dadaalkii muddo dheer ay soo hayeen maamo soo dhawow markii hore shabeel ku soo dhawow markii xigana bal ka waran dareenkaaga iyo guusha wiilkaaga uu gaaray maanta alxamdulillaah waa ku faraxsanahay guusha wiilkayga uu gaaray ilaahay baa maad iska leh waana maartay dadaal iyo jugdi badan asaguna uu soo bixiyay anaguna aan la garab galnay bal ka waran muddadii waxbarashada uu soo gaday iyo dadaalkii aad ku bixinaysay iyo heerarkii ay soo martay noloshiisa alxamdulillaah noloshiisa waa ilaahay baa mahad iska leh ilaahay waa nagu guuleeyay nolol kala duwan waa la soo maray wax dhibana ilaahay nagala ma kulmin barbaarintiisa alxamdulillaah ilaahay waxa xusuusataa bal waxbarashadiisa iyo kaalintii aad ka qaadatay iyo rafaadkii uu soo maray maya alxamdulillaah ilaahay wax dhibaato ah ilaahay igala ma kulmin kaad barbaarintiisii ilaahay baa mahad iska leh asaguna wuxuu ahaa arday ku wanaagsan xagga waxbarashada hadday diin tahay iyo hadday maadi tahaba alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh ilaahay baana saacidaayey fuma dabeeda waxyaaba marmar soo tuura waa iska helayna laakiin juhdiga aniguna baa iska lahaa nolosha qoysku waa iska fiican tahay alxamdulillaah ilaahay wuxuu kuu fududeeyey waa fududihiin marba waa saad nolosha aad ka dhigato marka waran ardaygaha wiilkaaga markii lagu yiri ardaydii soomaaliya oo dhan kaalintii ugu horreysa ayuu ka galay dhinaca waxbarashada sidee dareenkaagu alxamdulillah dareen wanaagsan ayaan dareensanahay ilaahayna waxaan uga rajaynaa inuu ilaahay subxaana watacaala waxbarashadiisa usii siyaadiyo khayrna kala kulmsiiyo biidnillaahi kariim sidoo kale waxaa garabkayga taagan ama hooyo garabkeeda taagan Khalid oo ah ardayga kaalinta koowaad u galay guud ahaan imtixaankii dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashadu ay qaaday Khalid bal soo dhawow maanta farxadaada waa kula qaybsaneyna bal dareenkaaga ka waran waa dhawaa alxamdulillaah waa dareen aan la soo koobi karin aad u faraxsanahay inaan kaalinta koowaad noqday dadaal la soo bixiyay ilaahay uu waafajiyay ugu dambeyn guushka gaar alxamdulillaah bal waxbarashadaadii iyo heerarkii ay soo martay iyo ka waran waxbarashadeedu waa maasha Allah iskoolkaas iyo iskuma koobin iskuul kaliya ma dhiganayn iskuulka waa dhiganay breakfast-yo kale waa burinahay oo waa dhiganahay meelo kaleeto oo qadkii youtube-kii dhankaasna waa waxay casharad baa ka daadaawan jiray waqti badan aan ku bixiyay waxbarashadii iyo dadaal badan aan ku bixiyay ugu dambeyn waa natiijadii aan sugayay waa helay weli wax caqabadkii ku noqday inta waxbarashada waday oo aad tiri maanta waad la ciishootay maxsuusan kartaa may aslaya oo waalidkii garab taagnaa markasta oo waxaa u baahday iga saacidaayay taas hooyo bal ka waran iyo kaalinta ay ka qaadanayaan yaa door ka qaadanaya waxbarashadaada inay socoto door wax ka qaadanaya waalidkayga oo markasta iga garab taagnaa oo markasta wax kasta iga saacidaayay waxa u baahdo hadii qarashaad ahaato hadii waxyaabo kale ahaato hadii dhiirigelin ahaato ayay saacidaayay farxadaada maanta ka waran farxadeeda waa qalbiga ka dareema maana wax oo ari aan ku qiyaasi karo maaha inaad kaalinta koowaad gasho yaa ku suurtageliyay salaada sidaas ugu suurtagashay salaada waa ilaahay ii suurtageliyay iyo dadaal aan bixiyay iyo ducooyin badan aan duceystay waalidku ii soo duceeyay iyo macallimiin wanaagsan oo khibrad leh oo aan helay ay ii saacidaysaa igu saacidaa umal waxbarashadaada inaad sii wadato rajo weyn ay ugu jirto waxbarashadeeda iyo heerka ugu sareysa inaan ka gaaro insha allah markii natiijada la shaaciyay la yiri Khalid kaalinta koowaad uu galay barka meel jooga garanay awl ba rajaynayay waxa ku soo daalay ahayd waa rajaynayay inkastoo waxyaabo dhibaatooyin badan iska jiraan oo markasta markii aad arday imtixaanka nameysa awreysatid oo kale imtixaanka hore u galaa awreysatid oo kale iyo kunay jibinayay ku dhahayaan waxaan lama socoa isku dhibin ugu dambe adii aanu niyadeedan ku jirto waxaasna qalbigay ku jirto oo markasta caqabado badan dhankaas ay ka jireen ugu dambeyn anigu waxaas niyadeed waa ka saaray waa dadaalay inta dadaali karo waa hayl ugu dambeyn guushay ugu dambeyn marka caqabadaha jiray ee lagaaga sheekeeyay iyo dadaalkaaga markaad isku dhufsatay waxaa leeyahay aad filaysay sidan ma ahayd natiijada filayay san way ahayd waa rajaynayay markasta rajaynayay waa ardaydii cabsi ay ugu jirta laakiin maasanta guuleysaa kuleenaha braada waayahay
sidoo kale waxaan la joogaa macallinkii ama maamulihii iskuulka iftin oo isna dabcan dadaal badan ku soo bixiyay ardaygan Qaalid Cabdullaahi la yiraahdo kaalinta koowaad galay ustaad soo dhow bal dareenkaaga iyo maanta in arday adiga aad gacanta ku haysay muddo soo barbaarinaysay kaalinta koowaad inuu galo maxay kaaga dhigantaa bismillaahir rahmaanir rahiim waxay iga dhigan tahay ardayga iyo midka anigu aan dhalay isku sibaan baalka la yiraahdo wixii aan ka kugu farxaday waan kugu faraxsanahay inaan dadaalkeenii aan sameynaynay iyo dadaalka isagu uu sameeyey intaba natiijada maanta aan ku noolayno aan gaarno aad baan ugu faraxsanahay waa intii aad adiguba garan karaysid ayaan faraxsanahay maqsuud baan nahay ilaahay dadaal baan annagana la faray maahane qadarta ilaah baa iskale ilaahay baa qadaray annaguna dadaalkii aan wadnay dadaalkeeni ilaahay ma dayicin natiijada imtixaanka marka la eego sixitaan badan iyo dadaal dheer baa la geliyey bal ka waran natiijada aad filayseen idinka iyo in kaalinta koowaad iskuulkiina uu galo maxay kaaga dhigan tahay waxay iga dhigan tahay waxa aan sugaynay oo aan rajada aan lahayn maalin anigoo la hadlaya Khaalid inuu maalintaa joogay inuu markii ahay u garanahayo tartan mar ay aadeen u baa tartana hormud buu ka ahaa ardayda ayaan waxaan ku iri fasalka 12aad sanadkii dhowaa horta aad nagama dhicin sanadkii ka horreeyana kaalinta 4aad baan galay sanadkan waxaan iri intaas inaan ka gudbano waxaan galay 1aad 2aad 3aad aan galno isku qaadano ardayda soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waxyaabaha ay ku mashquuleen qaarkood intay iska daayaan wax bartaan mustaqbalkooda taas ku jiraaya marka aad baan bahalgalayaa idinkana idinku mahadcelinayaa ardadana sidaasaan baalka la yiraahdo ku buurinaynaa insha allah dhammaan wuxuu na anfacayaa bulshadana waa anfacayaa iftiisi waa anfacayaa anaga dhan waa anfacayaa marka sidaasaan ugu faraxsanahay inaan kuli adiga laftigaagu ku anfacayaa insha allah aada umahadsantahay ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed